والله وحبا كفالي ماينو والله هو قرون ماينو والله عدك لهوس قالي ماينو تلالا دول بحانته برحالا ان عدك لهوس تجي وحان هاي وحبا كفالي ماينو kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim kullu caam wa antum bikhayr daawadayaal meel kasta aad joogtaan waa barnaamijkeena Dhambaal TV oo aalaba maalin kasta oo khamiis ah oo jimca soo galayo aan idinku soo qaadano waxyaabihii ugu dambeeyay deegaanada reer Khaatumo iyo maamulka laftigiisaba barnaamijkan aalaba wuxuu idinka yimaadaa wadamada Sacuudiga iyo Ingiriiska iyo deegaanada dhammaan reer Khaatumo maanta barnaamijkan waxa idin daadihin doona anigoo ah Awil Cismaan Jaamac Awil Cagare barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin beesha caalamka waxyaabaha ay ka yiraahdeen maamulka Khaatumo iyo sidii ay uga guuri lahaayeen Somaliland iyo Puntlandba qodobka labaad ee soo qaadanana waxa kamid ah email-yadii ay daawadayaashu inoo soo direen iyagoo ay ku jiraan qaybo gabaya ah qoraaladooda ay ku dhiibanayaan fikradooda waxaan soo qaadanaynaa kowda luuliyo oo si wacan looga xusay deegaanada reer Khaatumo dhamaantood qaraan waxaan ka soo qaadanaynaa qodob uu ka sheegay uu yiri Professor Ali Khalid Galayd uu sheegay in la gali doono dagaalkii Badr oo kale mid la mid ah guushuna ay ugu dambeyn doonto qodobadana waa qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa kala afayeenka agaasimaha guud ee maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Umar oo isaguna ka hadlay Puntland iyo Somaliland waliba aad ugu dheeraaday maamulka Puntland inuu san waliba kala bixin farihii ama lugooyadii ku waday shacabka reer Khaatumo iyo deegaankaba oo waxaynu kala soo qaadanaynaa daawadayaal afayeenka jaaliyada Imaaraadka oo isagu mar kastaba ka hadlay wixii xaaladda marka taaganba afayeenka laftigiisa waxaan kaga soo qaadanaynaa hadal uu ku soo dhaweeyay ciidamo ka soo goostay ama ka bayimiba maamulka Puntland afayeenka jaaliyada Imaaraadka oo isagu ku sugan wadanka Mareykanka daawadayaal inuu guda dhaadhacana ama barnaamijkeena aynu furano daawadayaal markasta horta waxaan idinku bogaadinaa waxyaabaha aad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan inaad noogu soo diri kartaan emailka aad shaashada ka aragtaan waxaana idin furan in aad codkiina noo soo dirtaan idinkoo taageeradiina ama barnaamijka aad ka hadlaysaan aad noogu soo diri kartaan waxaan kaloo aad soo diri kartaan waxaa jira gabayo fara badan oo qoraal ah oo naloo soo diray aad baan si uga mahad celinayna daawadayaasheeda gabayadaas oo iyagu aad u qeyr badan laakiinse dadku ay ka jecel yihiin cod inay ku dhageystaan waxaan jecelahay marka gabayada qoraalada ay noo soo gudbiyeen inaanu website-da afka reer Khaatumo ku hadla aanu gudbin doono laakiinse waxaan ku codsanaynaa annaga waxa noo sahlan in aanu cod ahaan idin soo gudbino marka daawadayaal waxaad ka codsanaynaa gabayadiina inaad nagu soo gudbisaan cod ahaan daawadayaal waxaynu ogsoonahay beesha caalamku in ay dhawaan isbuuciyo ka hor ay yiraahdeen maamulka Puntland iyo Somaliland waa in ay iskaga guuraan deegaanada maamulka Khaatumo Somaliland wali way ka cadajiidaysaa inkastoo ay meelo ka guureen sida la sheegay Taleec iyo deegaanada nugaasha u badanba inay ka guureen laakiinse wali ay meelo badan sii joogaan waxa la sheegay marka maamulka Somaliland in uusan uu ka cadajiidayo diyaarna u yahay sidii loo dagaalami lahaa ama uu uga bixi lahaaba aysan ahayn caalamku waxay iska yiraahdeen laakiin anagu waxaan idin sheegaynaa in maamulka Somaliland uusan xabad ku baxay ee bariyo ku baxayna wax xabad ku baxayo marka waxaan leenahay halkaana maamulka iyo shacabka reer Khaatumo sidii aad halka uga qayb qaadan lahaydeen ama dhulkina aad gacanteena u soo gelin lahaydeen dee waxa weeyaan xabad mooy wax kale idima furna beesha caalamka xabadda kugu saacidi mayso dee hadal kaliya waxba ma tarayo marka waxaan jeclahay in aanu mar kasta fikradaha dadku noo soo gudbiyeen in aanu dibal idin soo bandhigno oo iyagu daa'iman mar kasta ka hadla waxyaabaha la gudboon maamulka Khaatumo marka waxay markaan isku soo wada duubno qoraaladoodii oo dhan waxay sheegeen in maamulka Somaliland uu sanbariyo iyo inaadeero ku baxeen oo xabad ku baxayo maamaha baa waxay in aan shantaadaasi ka celin sharci kama reebo dhinaca kale Puntland waxa weeyaan Puntland waxaa la sheegay in ay yiraahdeen anagu deegaanada maamulka Khaatumo kuma bajirno laakiinse ay hagardaamo wali ku wadaan oo ay wali ku jiraan midhayn iyo dadka ka dhaqdhaqaaqaya maamulka Khaatumo inay maalin walba dhahan lacag baan ku siinanahay noo kaalay ninka aadaya isagoo xoreyn ku jira ama dagaal ku jira ama dhulkiisa ku jira 7 sano waxay maamulka Puntland sameyn waayeen maanta maxay tahay waxay sameynayaan
daawadayaal waxaan soo qaadanaynaa matalan hadda waxaa kasoo goostay ciidamadaas waxay arkeen dayactir la-aan iyagoo aan waxba la siin iyagoo gaajo meesha ku baktiyey waxayna dantu bideen inay dhulkoodii hooyo dib uga noqdaan oo xoreynta la wado iyo dib u dhisida ciidamada maamulka Khaatumo inay ku biiraan waxaana loo sheegay dad ka tirsanaa gobolada SSC waliba maamul la soo qabtay in ay tageen Garowe waliba xil loo magacaabay laakiin se waxaanu leenahay xil lagu magacaabay waxaa ka wacan dhulkaaga aad u halganto Puntland 7 sano waxay ku qaban waayeen ilama hadda inay ku qabanayaan isbuuciya ka hor waxaan idin sheegnay inaanu idin soo ururnay xog ah Puntland in aysan dagaal ku soo qaadeen niman ka tirsan gobolada SSC ayaa waxay iclaamiyeen dagaal waxa ku xigay wasiirka warfaafinta Puntland inuu yiri dagaal ma qaadayno waxa ku xigay oo kale madaxweynaha laftigiisa ee gas inuu isagu yiri anagu dagaal ma qaadayno caalamka ayaan haystaa marka reer Khaatumo ama dhulbaanto idinku isku tashada caqliga ilaahay baa ku siiyay ninka kula midka asaasiga ku yiri maxaa baad ugu sii socotaa ma iskaga dhijinba ma deegaanada kaga qayb qaadatid xorriyadda iyo sida la doonayo in dhulka lagu qabsado daawadayaal barnaamijyada maanta soo qaadan aad bay u fara badan yihiin balse aan ku horeyno email badan ayaa noo soo dhacay emailada waxaan ka soo qaadanaynaa qayb kamid ah iyo gabayo isku jiraanba emailka kaliya ama emailada aanu markaas ku soo ururino waxaa daa'iman markastaba aanu ka helnaa gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waxaan inoo soo barnaamijka ama emailadaas ku soo dabriday Maxamuud Salaad oo isagu aalaaba qaybta emailada inoo qaabilsan Maxamuud iyo barnaamijkiisii emailada ee daawasho wacan mahadsanid wariyay Awel Cagaare haatan ku soo dhawaada qaar kamid ah shacabweynaha reer Khaatumo oo noo soo gudbiyay email ku aadan barnaamijka toddobaadkan oo aan ku falanqeyn doono halka iyo shirweynaha Khaatumo 3 kee ayaa wacan la hormariyo Cabdinaasir Yuusuf waxa uu leeyahay assalaamu calaykum waan idin salaamay dhammaan bahda Dhambaal TV iyo shaqaalaha oo dhan gaar ahaan Ismaaciil Ducaale Aftaag iyo Awel Cagaare waxaan jeclahay sidaad u soo ururisaan wax kasta oo khuseeya dadkeena iyo dalkeena waxaana idin qori doonto taariikhda waqti kasta iyo weligiinba idinkiiyo ubadkiinaba waxa aad gudanaysaan waajib ee sii wada dadkan iyo dalkana ilaahay ha ka saaro dhibka iyo colaada aamin ayuu leeyahay Axmed Jaamac Ciise Galle ahna gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ahaana saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladii hore wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo shacabka reer Khaatumo talo markaan arkay in marka wax yar dhacaan dhulkeenii ama ayba ina soo weeraraan kuwa loo yaqaan horgalayaasha waxaad moodaa in dadka qaar moodaan dhulbahanta oo kala tegay ma aha sidaa anigu waxaan ka soo shaqeeyay Burco Hargeysa Xamar dugsigii Dhanaane Berbera xilligii ay jabhaduhu ka dagaalamayeen SNM waqooyiga iyo SSBF qaybtii 12aad intaaba waan ka shaqeeyay waxaana reer Khaatumo u sheegayaa halganka dadka oo dhami ma galo in uu baagasha dagaalkana lama wada galo in uu baagasha SNM markay dagaalamasay dagaalka ma wada gelin in yar baa dagaalantay inta kale si caadi ah bay Burco iyo Hargeysa bangiyada bay fadhiyeen annakay nala shaqeyn jireen Berbera dekada si caadi ah bay u furnayd reer Berberana dagaalka ma galin isaaqna dagaalkii SNM ma wada galin marka waxaan reer Khaatumo u sheegayaa haddii ay arkeen reero inaga leexda yaan loo jilcin haddii horkale ina loo soo diro yaan loo dabcin haddii qabaa'il galaan isaaq yaan loo dabcin halganka baa iska leh in caruurtaada lagu soo diro in naagtaada lagu soo adeegsado marka waxaan leeyahay haddii 100 qof soo hadho 100 qof baa halganka wadaysa waxaad arki doontaan haddii halganku dheeraado reero badan oo isaaq u galay waa la kala baxayaa waa intaa la ogaadaa waxaa kaloo emailada naloo soo diray qaybka gabay uu tiriyay Abwaan Cabdinaasir Hore oo uu ku bilaabay sida tan diraac iyo abaar guna oo degala naafaysa oo ceelashii dhow yihiin badina duumeenba dunyada intii jilicsan iyo adhina daaduumay deercadkii irmaanaan jiriyo dalawadii geela aan caana loo doonanayn lagana duugaynin dumaa iyo dhulkan caws lahayn deerana ilaatay
dadkoo yaaban dunidoo engegan damal harkii waayey daa'im lagama quustiyo ilaan deeqda weynaha ee deegaanta roobkiyo marbay dayrtu curataaye dirirkiyo mar unbay da'aan daalal iyo cawle daruuruhu marbay kuu curtaan ama darooraane dooxada iyo jaahyada biyahu dilindilqeeyaane daadxoortu waxay tuurantaa labada daamoode tixida iyo doomaarta iyo duurka iyo maadha dureemiya sifaar iyo gargaro docol caleen weynle doogiyo cagaarkaan indhuhu gelinka daalaynin dunyadoo irmaanaatay iyo dihinta geeleyna diihaalku goortuu baxuu maalku dararaaye dacaskiiyo markaasay hadhaan diiftii kugu tiile adigoo dayooboo ka lumay dawgii marinkaaga dalowyo iyo buuraamo iyo bahalla duuduuban dundumiya abeesiyo gungume daalin iyo godan gudcub dama habeen dumay adoo dagobyad jiidhaya daluuniyo adoo geli lahaa dabin laguu qoolay markii uu dayuxi soo baxaad ducuga baydhaaye duumiya adoo qaba xanuun cudurra ku daaduunshay dabiib iyo dhakhaatiir adoo badi ka soo daalay daawada ilaahay mar buu daaqad kuu furiyey waxba gabayguyuu ila durkine aanu daadaga e dulucdiiyo halkaan rabo bal maandiirad ku iftiisho dabkaygoo baktiyey aniga oo duray qaboo liita dilaalka iyo tuugada anoo daacad u ahaaday daaf iyo xanuunka yahay iyo daalna iga muuqdo taydoo dayacan aniga oo dayday garan waayey danteennii halowdaya inagoo doonan kari weynay dirshashada nin kale aniga oo diiday odhan waayey dirayska iyo anigoo u xidhan ama difaacaya anigoo u daacada nin kale una dadaalaya dugsi reer kaliyo aniga oo meel dayacan jooga daa'im lagama quustiyo ilan deeqda weynahae daa'irada noo soo baxdiyo daaradda iftiintay danabkaa garaajaama iyo duubabka israacay digtoorka inaciisiyo galaydh daaciyada miidhan diracyada u kacay reerka iyo daakirada toosay doqon iyo nin liitaa la cola ama dacaayayne damashiya hareerida harsada ha iska diirina e dadkii kala dukee waa iyagaa soo duway yidhiye dantii cadowgu rabay waa iyagaa diidna yidhiye dariiq toosan iyo waa iyagaa mariyey dawgiiye dadaal iyo wanaag bay galeen aan ku diirsadaye dawladiya waxay noo dhiseen daar markhaati lehe damiirkii hurdiyo waysagaa ka kacay dareenkiiya dibu socod danaysta iyo tuug loo dardaar wariyey duriyo midkii cudur qabow daawadii helaya magicii la duugiyo wixii daanayna gaadhay takharadii bogsadee iyo wixii dooga aan qabay diiwaanku waa inuu qoraa laguna duugaayo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول عقار آدي آد بنكو سلام يا مركو هراء مركو قوري سوحانو مهد علنا يا إلهي ما هذا وردن إلهي بيوسكناتي ثم أول عقار رأي تيفي قدام دنبال تيفي ورنتي برنامج آدي آدو قيمة بدن أو قيمة noo soo gudbiya runtiina aan aada u dhegaysano kuna taxanahay ilaahay cawilow adiga iyo ragga kale akhyaarta ah ee aada wada shaqaysaan ha idinka jasaamariyo. haddii aan usoo gondo dego qodobkaan is leeyahay bulshada aada la qaybso waxa weeye halganka la galay ee reer khaatumo ay galeen ee bilowga ah in muddaaba halgan baan ku jirnay laakiin waxaan is leenahay haddeer ayuu noqday halgan dhab ah oo midho dhal ah. halgankaasoo bilowday bulshada reer khaatumo waxaan ku boorinayaa meelay joogaanba halgankii waa bilowday. nin walowba halkaaga ka gal halkay kaaga beegnayd waa bannaan tahay waa inaad ka gashid waa inaad ka qayb qaadatid. waxa loo halgamayaana waxa weeye waa sharaftaada karaamadaada iyo deegaankaaga. taariikhdan casriga aynu joogno wiil kula da-ah oo aada waxaan ku yidhi isku deegaan tihiin oo waqtiyada qaar taariikhdiina
nin walba ay si ugu sumadnayd inuu maanta dushaada taariikh cusub ku samaysto inay dhacdo maaha. waa nasiib darro in dadka qaar oo reer khaatumo ah inaad ka dareemaysid inay aada uga cagajiidayaan inay dalkooda iyo dadkooda ay garab istaagaan. taasna anigu waxaan ku micnaynayaa qofka noocaasi wuxuunbuu ilaashanayaa, ama masab yar oo aan dheerayn buu ilaashanayaa, ama xoolo yar oo haysta bisleeyaysan kaa lumin, ama naftu jeclaysanaya. taasna waxaa dadka wax ka bedeli karta qofkaasi marka uu hantida yar u ilaashanayo waayo, guri hadduu leeyahay gurigaasi marka uu dimo waayo, masabka uu haysto waayo, markaa khasab buu halganka usoo gelaya. halganku waqti yarna wuu ku midho dhali karaa, waqti dheerna wuu qaadan karaa, wuu ku midho dhali karaa. marka halganku waa bilowday. halganka asalkiisaba dad yar baa bilaaba. hadda nimanka dowladda isaga keendhigaya ee snm haddaan tusaale usoo qaato, iyadoo dee taariikhda meelo badanba aan ka xusi karno, iyagaan tusaale idinku soo qaadanaya. wiilasha yaryaree ku gaardiyaya dhulkeeni 5 qof ama 5 nin ama 5 dhalinyaro ah oo qurba jooga oo weliba dalka carbeed jooga ee Sacuudi Arabiya ayaa bilaabay fikirkana keenay inay dowladii Afrika ugu quwadda weyneyd ay u babac dhigaan oo la dagaalamaan. dhulbahantana maanta waxaanu leenahay waad la halgamaysaan oo dhulkiinaad ka kicinaysaa. waa dad yaroo masaakiina oo marya calasa oo wallaahi dhulkeena hal taaka inaysan ku lugayn karin haddaan qayb inaga midihi la socon. taa tusaale waxaa idiina maalintii dhoweyd markii geelboob lagu soo jebiyey ee wiilashii horkacayay la laayay, laascanoo deg deg bay usoo galeen. 5 cashay ku qaadatay inay dib u noqdaan, ilaa ay ka heleen cid hogaamisoo dib u raacdana way holin kari waaya inay ku noqdaan. meel kastoo aad aragtaan baabuurkoodoo maraya ama iyagoo tooreynaya, waxa xiniyaha ay ku soconayaan mid iyaga ku jira maaha. ee wiilasha yaryar ee dhulbahante ayaa waxaan ku yidhi nimanka hogaaminaya, nimankaasina kalsooni ay wiilasha yaryar bay kalsooni ku qabaan. haddaa wiilashiinaa yaryar ama laysaan ama aada la hadhaan, waxaad ogaataa nimankani waa iska tegayaan idinku aan xabad ku ridin. hal mid baan oranaya, dhulbahante mid baan u sheegaya, war ninkii birito barooranayow, ninkii oranaya wiil baa reer hebel laga dilay, war wiilashiina hadeerba qabsada, war hadeerba qabsada. $50 $30 oo uu siiyo Silaayo ayuu doonayaa dad dhan inuu sharaftood ku baabi'iyo. dadkaasina maanta ma yeelayaan. waxay ka xigaan inay isaga dilaan oo ka horeysiyaan kanuu horkacayo. wallaahi ilaa la laayo wiilasha yaryar ee dhulbahante ee $50 marka lagu soo shubto tolkood kusoo dhabamacaynaya, ilaa kuwaa la laayo mooye inayna nimanka xabadeenu aysan gaadhayn. nimankaasina kibirka joojin maayaan ilaa wiilashaas xabad madaxa lagala dhaco. waxaan idinku boorinayaa laayo wiilasha yaryar ee dhulbahante ee horkacaya, wiilasha yaryar ee kasoo duulay ood weyne iyo inta ka shishaysa. taasi waa taas. midna reer khaatumo talan ku siinaya oo weliba qolyaha madaxda aan u sheegaya, war maamul baynu u baahannahay. maamul la-aantii wax soconayaa ma jirto. ciidankii khaatumo maamul buu u baahan yahay, shacabkii maamul buu u baahan yahay. deg deg inaad u dhistaan maamulka oo maamul aada samaysaan. nimankan markaad dhulka ka xoreysaan, ciddii dhulka kala wareegi lahayd,
dhismaheeda weyna dedejisaan ismalihi waqti badan ayay inagu qaadanaysaa waxaad joogtaan halkii laga xoreyn lahaa laascanood maanta maalay uga dhowdahay inaad laascanood iyo deegaanka la haysto ma jirto guul iyo gobonimo baan idiin rajaynayaa ninka maanta dib halganka isaga taaga waxaan leeyahay taariikhdu waa mid qormaysa ama adiga kugu qormaysa ama adiga ka qormaysa waxa aad maanta dhigatid ayaad biro ay doonta ama nin sharaf laad noqonaysa oo taariikhda meel ka gala taariikhdu iyada dadka dalacsiisa darajooyin siisa bilado u xidha ama waxaad gelaysaa taariikh madow oo aan abid ka hadhin caalamkan aan joogno haddaad wax akhridid iyo haddaad socotidba waxaad arkaysaa ummad taariikh yeelatay horumar samaysay horumar gaadhay iyo ummad hadhay oo taariikhdu bilcagsi u qortay oo taariikh madow galay waxaan idiin rajaynayaa dadka reer khaatumo shacabka reer khaatumo dhammaantiin taariikh ifaysa oo dhaqso ah inaad qortaan taariikhduna iyadaa isqortee lama qoro war maanta ninka halgankaa ka hadha oo ka bakayla halganka waxaad kaga qayb qaadan kartaa siyaabo badan haddii aad baqaysid haddii aad gacan adagtaadan wax bixinayn waxaad ku caawin kartaa halganka inaad hagardaamada ka daysid aflagaadada ka daysid aad dadka isku dirkiisa ka daysid inaad ka aamustid waa halgankay ka mid tahay waxaan idinku boorinayaa kuwa aan ku qanacsanayn halgankaasow ee deegaanka khaatumo u dhashay halgankan waa soconayaa waana lagu guuleysanayaa afkiina haysta aad baan cawilow kuu salaamayaa adiga iyo dhambaal t v iyo akhyaarta kula shaqaysaba halkaa halganka kasii wada guuleysta halganku waa kaa aada wadaanuun halganku waa labo de waa xabadda laysla hor fadhiyo miidiyuhuna waxa weeye waa gantaalo iyo sawaariikh hawada laysu mariyo iyo diyaaradaha abaajiga la yiraahdo ee maraykanku uu sameeyo oo kale marka kii ugu cuslaabaad haysaan adiga iyo ninka la yiraahdo aftaagba aad baan idin salaamayaa idinka iyo ragga ku fircoon ee gacanta fudud ee miidiyaha khaatumo gacanta ku haya dhammaantiid meelaad joogtaanba hambalyo iyo salaam baan idiin soo gudbinaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa intaa nagu soo gabagaboobay iimayladii ay noo soo direen qaar ka mid ah shacabweynaha reer khaatumo ee ku dhaqan dunida daafihiisa waxaana idila socodsiinayay anigoo ah maxamuud salaad maxamed haddana waxaa idinku duwayaa stuudioga dhambaal t v ee magaalada dambaan ee bariga sacuudi carabiya oo uu ku sugan yahay wariye cawil cagaare kaasina wuxuu ahaa maxamuud salaad oo weliba fikradihii dadka isku soo ururiyey iyo iimaylo badan oo cod noo yimi aan isku soo darnayba aad baan uga mahad celinaa maxamuud iyo barnaamijyada kale ee codka ee iyaguna noo soo gudbiyey iminkana waxaynu gudagalaynaa qaybihii kale ee magaalada saxdheer waxaa ka dhacday xuskii 1 luulyo halkaa khudbado badan oo kale nooca dadweynaha ku dhaqan ama shacabka reer khaatumo halkaa ku sugan ay ka hadleen waxaynu soo qaadanaynaa professor cali khaliif galeer khudbadiisii oo isagu ku tilmaamay dagaalkii bedel uu yahay iyo guushiisa ay asxaabtu u raacday iyagoo laga tira badan yahay aynu ku nasanno professorka iyo khudbadiisii iyo qaybo ka mid ah jaaliyadaha laftigooda ku sugan isla saxdheerba ee iyagu ka yimi qurbaha iyagana aynu ku nasanno meesha ka baxa waxay u dhowdahay in muran laga geli doono oo ay damacsan yihiin inay yidhaahaan saaxdheer inay qabsadaan waxay qabaan hadday saaxdheer qabsadaan warka khaatumo inuu halkaa ku dhammaan doono kuwa hoodlana say iyo ku xisaabinayaan iyadaan xabadiba ka dhicin inay durduro ku soo geli doonaan dee dhulka markaa yaa leh dee wixii haystaa leh adduun weynahana waxay odhan dhulkii waa dhulkayagii dadkana waa dadkayagii fidma walayaashiina waa ka saar
dagaalkaas waa ina hurran yahay kanna insha allah waxay noqon doontaa qaswadii badr nebiga salawaatullaahi calayhi salaam iyadoo laga badan yahay oo laga xoog badan yahay waa guushii ugu weynayd ee nebiga iyo saxaabadii ay gaadhay ilaahay waxaan ka baryaynaa kaa inuu isna inoo noqdo dagaalkan laynagu soo haa dagaal xaqaynu gelaynaa kala baydh waxay inoo jirtaa 30 mayl waxay halkaa ka maleegayaanna waa aragnaa waana magaalada tan gurmadkii wuu soo gaadhayaa dhulkaanu soo marnayna diyaar baa looga yahay dadka moraalkooda aad iyo aad buu u sarreeyaa gurmadkaasuna wuu ina soo gaadhayaa magaaladeennana waa daafacanaynaa dhulkeennana waa xoraysanaynaa ka naxow nafta waa ka naxow nafta waa qaatuma ha noolaato qaatuma ha noolaato qaatuma ha guulaysato qaatuma ha guulaysato reer qaatuma guuta koowaad aqoon-yahanka ugu horreeya barrasoodku siyaasiyiinta culimaaudiinka ka soo qaybgalayaasha xafladan ballaaran dhammaantiin waxaan ugu salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaadan kadib soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha guulaysato khaatumo ha guulaysato إلهي فرق لي إلهي ويدينيا ربي وحان ويدينيا رقي الضمر إنه فرق لي إلهي إذا كنت فربا نكدر رقي الضمر وحالله لو وحين نقمغا الرقل البحانتا علاقاتها بلايا حنية إلهي وحان نكبر لي في حيرانا نقول أبطل نوغة الريبو في حيرانا نقول أبطل نوغة الريب وادن كليك وقلم مرنا لو نوغة الريب حيرانا سايا نقول أمني إلهي نصيحنا دوني waxaanu sidanaa calankaa buluuga meel ugama leexano waxa weeye ninna uma ogolin dhibaato uma ogolin dib uma ogolin waxaanu sidanaa calankaa buluuga ee 5 gees leh waanu ku dhimanaynaa waanu ku noolahay midigtaanu ku sidanaa bidixdaanu ku sidanaa waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo ha israacdo cadowgeedu ha jabo khaatuma ha noolaato khaatuma guul waxaanu sheegayaa dadka reer khaatumo inay garbaha isqabsadaan inay midoobaan inuu cadowga ay meel kasta kaga soo dulay ay u noqdaan farqura waxa weeye dadka reer khaatumo midooba dadka reer khaatumo arka meesha la idin marinayo arka dhibaatada idin haysata arka dadkiina la haysto arka dadkiina iyo dalkiina sida dadka Soomaaliyeedku u galayo ama Soomaaliyeedku ugu soo duulay ama dhibaatada uu ku hayo indho u yeesha kala fura indhaha si fiican u arka dhibaatada lagu hayo dalkeena intaas ka gudubno deegaanka reer khaatumo qaybo kamid ah oo aynu soo xulanay waxaanu soo qaadanaynaa ama aynu ku nasanaynaa gabay isagoo inoo tirinayo abwaan cabdirashiid jaamac boos oo isagoo reer khaatuma oo aalaaba ku dadaala waxyaabaha deegaanada ka cusub inuu ka soo diyaariyo gabay gabayga laftigiisana iyo cabdirashiidna aan idin kala baxo Awelo dabu tilawai berian madelani Awelo dabu gawai berian madelani Adbani gau dayai balai udarai Markazan alkandonai odulu gaishegai warxawana halkanu iyo dubo hadalkay ninku dilay dalkaagii qabsaday weliba ku diiday ninku dilay dalkaagii qabsaday weliba ku diiday deriisiyo nimaan xirinin qowlka iyo diinta
derisiyo ninaan xeerinayn qowlka iyo duuda deriskiyo nimaan xeerinayn qowlka iyo diinta duulaanba mooye ninaan hadalba daaweynin duqay iyo xaruur iyo ninaan dumarna dhaafaynin dabaqoodhi mooye ninkii diday hadalka dabaqoodhi mooye ninkii diday hadalkaaga dalbayaye dagaal iyo inaad diriirtid soo maaha dalbayaye dagaal iyo inaad diriirtid soo maaha dembi malaakhiro ninuu dali weeraraye dabka iyo inaad qaadataan qorigu adowe duurkiyo inaad kaymi iyo dooxa iyo jeexa duurkiyo inaad kaymi iyo dooxa iyo jeexa dariiqyada haddii loo galo meel la deegi waayo u dareemo gerida waluusan dib ugu joogin doqonkiyo haddaad leynaysaan ayga daba jooga dilaal kuma shaqaysteen haddaad laba ka dooxdeeni dilaal kuma shaqaysteen haddaad laba ka dooxdaani mana doofsadeen wiilashiyo kii danaystaay ha yeeshee inbaad dursantiyo odayaadii duubka hadba waxay u doolaan halkii dollar lagu sheego hadba waxay u doolaan halkii dollar lagu sheego iyagaan dadkoodiiyo la socon shalay kuwii doortay dibindaabya mooye wax kale uma dadaalin dayrkiyo haddii uu fadhiyo degelka reerkiisa ducaadiyo haddii uu aqriyo ayadaha diinka dolaariyo mawaaye waqiiduyo iyo maale dereejiyo nimaysimayeen umadudereere dereejiyo nimaysimayeen umadudeere aad baad u mahadsan tahay cabdirashiid aad baanu kaaga mahad celinaynaa gabaygaaga aadka oo qiimaha badan daawadayaal mar kasta waxaa jira shacabka reer khaatumo waxay ku jiraan halgan ama qurbaha joogan ama dalkiibaa joogeyne maanta waxaynu soo qaadanaynaa balse agaasimaha guud ee maamulka khaatumo oo isagu arrimaha puntland aada ugu dheeraaday iyo khudbadihiisii iyo arrimuhu ka yidhi maamulka puntland inuusan dhulkaba uusan kala baxayne oo weliba fidno sii wado iyo khudbadii halkaa ka jeediyey aan idii kala baxo maxamuud sheekh cumar iyo khudbadiisii qusaysay puntland maxay naga rabtaa bismillahi raxmaani raxiim marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto gaar ahaan tan reer khaatumo iyo cid kasta oo midnimada ummadda soomaaliyeed jecel anigoo ku aadinaya shalay oo ahayd kowdii bishii muxuu ahaa julaay oo ahayd midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi iyo xorriyadii gobolada koonfureed aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa kontaminayaasha guurida xorriyadda iyo midnimada ummadda soomaaliyeed marka laga soo gudbo xalay wakti ay saacad dambe tahay waxaa la soo gaadhay ciidamo ka soo goostay ciidamada xisbiga ah ee maamulka puntland oo asal ahaan iyagu ah kuwa ka soo jeeda deegaamadan khaatumo kadib markii ay arkeen duruufaha deegaamadooda haysta kadib islamarkaana ay arkeen waxyaabo khayaali ah oo had iyo jeer loogu sheekeyn jiray in ay muxuu ahaa xoreynayaan iyo muxuu ahaa nidaamka magaalada lascaanood
wixii ay ka talgaadheen ay ogaadeen inaan waxba ka jirin ayay go'aansadeen inay ka soo baxaan maamulkaas puntland ciidamadiisa kuna soo biiraan kuwa maamulkooda khaatimaysteeda soomaaliya sidaas ayay ku yimaadeen magaalada saxbeer si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey waxayna ka mid yihiin hadda utubyada maamulka ciidamada maamulka khaatimo ayay hadda ka mid yihiin howlgaladoodana waxay la fulin doonaan insha allah maamulka ciidamadooda kale reer khaatimo wuxuu ku cod yahay ciidamadaasi waxay ka soo baxeen ciidamada jigida ah ee maamulka puntland waxayna ku soo biireen oo ay ka mid noqdeen oo ay la falsamayaan oo la difaacayaan oo la xoreynayaan dagaamadooda ciidamada kale ee dhigooda ay weelaan yihiin reer khaatimo dadka dhalinyaro ciidan awood garanaysa politically waxay badan baa dhaafsiisan waxay maqli jireen maamulkaasi marka hore khaatimo maamulka khaatimo markii hore deegaanadeeda waxay ka tirsanaan jireen puntland ka tirsanaan jireen iyaguna sidaas ciidanka ama ku galeen ama ku ahaayeen had iyo jeerna waxaa loogu shaqeyn jiray in muxuu ahaa ciidankooda puntland uu xoreynayo deegaamada ka maqan deegaamada khaatimo taasina waxay ogaadeen inay wax dal iyo raas leh doona aanay ahayn taasaa gelistay inay ka yimaadaan dadkooda iyo ciidankooda xoreynaya deegaamadooda marka u horeysa ciidamada maamulka cunsuriga ah ee diiraanyo ilaa hadda meel ay si cad uga wada baxeen waxaan ognahay magaalada taleex caasimada kumeel gaarka ee maamulka khaatimo goobaha kale sida muxuu ahaa holhol sida muxuu ahaa xudun laas caanood kalabayd oo hadda anaga nagu wadow intaa iyo goobo kaleba way fadhiyaan sida meesha la dambara iyo meelo kale oo lamid ah ciidamadaasu way jirtaa in miisaankii ay ku lahaayeen goobo badan oo xagga laascaanood gudaheeda iyo xagga holholba in ay ka fudud yihiin oo ay intooda ka tira yar yihiin oo ciidamo badan waxay u gudbiyeen xagga caynaba iyo meesha la oog iyo deegaamadaas ay u gudbiyeen laakiin weli way ku sugan yihiin marka ay u gudbinayaan xagga oog iyo markay ciidamada u gudbinayaan xaggana anaga naga soo horjeeda kalabaydna waxay keeneen ciidamo kuwii talax ka soo baxay ah marka waxaad moodaa inay dhinacna dareen gelinayaan dadka oo tusayaan in muxuu ahaa ay ciidamaday wax ka baxayaan dhinacna waxaad moodaa inay duulaano cusub isu habaynayaan xaggan aan magaalada kalabayd oo kale oo haatan anaga nagu aadan waxaa marka taasi waxa weeye dee fakarkii iyo go-aankii iyo baaqii caalamka u jeediyey weeye laakiin maxaad ilaahay hadda sariix mooyaane meelay ka baxeen ma jiraan sida la wada ogsoon yahay caalamku waxay sheegeen in maamulka puntland iyo ka somalilandba ay kala baxaan ciidamadooda deegaamada khaatimo waxse aada iyo aada la yaab leh oo fajacba iminka keentay ciidamada puntland waxay aada iyo aada loogu soo kordhinayaan oo loo soo miisaan bayda caadiya ay ku imanayaan deegaamada khaatimo oo tukarad iyo ilaa laamiga meel kasta ay soo dhooreen ciidamadaasu ma aha kuwa somaliland ciidamadeeda la dagaalamaya oo waxay ka jiraan wax ka yar 10 kilomitr waadna aragteeno meel walba saxaafadda iyo meel walba wada aragteeno somaliland ma laha puntland lagu soo duujin waa taasi waxay noqotay iyadana la yaab kale waxaad moodaa ciidamada puntland in ay cayaarayaan game aada u hooseeya oo u rakiisa oo ciidamada ay soo kordhinayaan waxay isku ogyihiin somaliland oo aan midna muxuu ahaa ka kale ku qadaadurahayn in ciidamada somaliland ka bixitaankooda ay bedelaan kuwa puntland oo ayba u eg tahay war markii horena anaa kugu wareejiyey haddaan puntland ahay iminkana aniga igu wareeji qolaba muddo hasii haysato arrintaasi arrin cidnaba ka suuro geli karta maaha
sidii caalamku sheegay ciidamada puntland iyo kuwa somalilandba waa inay ka baxaan deegaamada khaatumo ma aha ujeedadaydu inka somalilandna ka baxo ka puntlandna uu soo galo oo gumaysi kubil lagu bedelo ma suuroobayso waxaan caalamka u sheegaynaa cid kasta oo ciidamadeeda kala bixi weyda deegaamada khaatumo waxay ka mid noqonaysaa kuwa lala dagaalamayo kuwa laga halgamayo kuwa laga xoreynayo puntlandna waxaan leenahay ciidamadiina markii horeba aan joogin ee hadda aad soo dawdanaysaan waan aragnaa waana ognahay lagama indhalaa kala noqda oo kala baxa ciidamadiina deegaamada khaatumo sidii caalamku oo ku baaday kaasina wuxuu ahaa afhayeen agaasimaha guud ee maamulka khaatumo maxamuud sheekh cumar aad buu isaguna ugu mahadsan yahay markasta baraarujinta uu dadka u sheegayo waxyaabaha ka socda deegaanada iminkana waxaynu soo qaadanaa daawadayaal qaybta ingiriiska aynu wareegno Cardiff saaxiibkeen Ismaaciil Ducaale Ismaaciil Aftaag oo isagu inooga soo diyaariyay beesha caalamku sababaha keenay inay la hadlaan labada maamul maxay tahay aan idin kala baxo Ismaaciil Aftaag iyo Cardiff mahadsanid cawil daawadayaal halka aad nagala socotaan waa Dhambaal TV oo aanu inta badan idinka soo baahino jihooyin dhowr ah haddaba sida aad ka warqabtaan dhawaan waxay beesha caalamku si badheedh ah amar ku siisay maamulada Somaliland iyo Puntland inay isaga baxaan dhammaan deegaanada Khaatumo State of Somalia haddaba dhawaaqaasi ka soo yeedhay beesha caalamka oo ay kow ka yihiin wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska waxaad moodaa inay dhagaha ka gufaysteen maamulka SNM oo wayadan dambe ku dhaqmayay siyaasadaha jariska xoornimada waxaanu dhawaaqaasi beesha caalamku uu ku riday naxdin gariir qaadan waa iyo isku booq xitaa waxay geysiisay inay isu wada habar wacdaan oo ay iclaamiyaan dagaal xaqdarro ah iyagoo docna ka wata kuwa aan u aqaano horgalada qarniga ama fadlan ku shubo waxaa kaloo dhawaaqaasi beesha caalamku geeyay madax dhulla dhici iyo anfariirkii inay ku celceliyaan xuduudaha qaranka Somaliland waa lama taabtaan iyo hadallo iska faaruq ah macno weyn aan ku fadhiyin iyo hanjabaado qeyb isku qaris ah haddana intaasi uun kuma ihadhine isku buuqi siyaasadeed wuxuu ku kalifay iyagoo kala raafafxun inay dhababaco ku aadaan magaalada taariikhiga ahayd ee Taleex halkaasina ay sawirro iyo hadallo istustus ah iskaga soo duubaan si ay maxasta iyo makastada u qaldaan daawadayaal haddaba waxaasi oo orod ah waxaasi oo isfaanfaanin ah waxaasi oo istustus ah hal ujeedo oo caato ah ayay ka lahaayeen waana mid uu dhallaanku fahmi karo yacni beesha caalamka ayay doonayaan inay waxaasi jawaab uga dhigaan balse xaalkoodu wuxuu yahay neef la gowracay geeda kama waabto dhinaca kale maamulka SNM isagoo la daala dhacaya dhawaaqi cuslaa ee beesha caalamka durba waxay bilaabeen inay dib boorka uga jafaan kuwii horgalada ahaa ee ku noolaa dhiigga shacabkooda beesha SNM waxay istuseen inay marba diyaarado ku sii guraan kuwaasi horgalada ah beesha caalamkana uga dhaadhiciyaan inay beelweynta dhulbahantay la socoto sidaasina ay kaadhkooda kaga marsadaan saatee beesha caalamku waxay waqtigan gaadhay inaan la indhasarcaadin karin in aanay rumaysan karin been lasoo dhoobdhoobay daba daawadayaal sida aanu ku helayno wararka ku saabsan dhawaaqaasi ka soo yeedhay beesha caalamka waxay sheegayaan in dhinaca maamulka Puntland ay u hoggaansameen go'aamadaasi ka soo yeedhay beesha caalamka balse ilaa haatan waxaa lagu kari la aad baad mahadsan tahay Ismaaciil aad baan kaaga mahad celinaa adiguna daawadayaal barnaamijyadan aad bay u fara badan yihiin ma soo qaadan karno dhammaantood ma soo wada koobi karno laakiin si inta ugu muhiimsan ayaan markasta idin soo qaadanaynaa waxaa jira shacab reer Khaatumo oo isagu dhaliila qaba waxaan jeclaan lahayn markasta inaan loo kala tagin keena wax tabanaya keena wax sheeganaya keena leh saasimo wacna fikirka ama taladu markasta waa wax u muhiima sidoo maamulku ku dhismi lahaa
anigu iyo daawadayaasheedu waxay u badan yihiin iimaylada ay noo soo direen inay dhahaan bal qof kastoo reer Khaatuma bal hala dhageysto oo sheeganayo cabasho bal hala dhageysto balse muxuu rabaa waa inuu mar kasta uu isagu soo gudbiyaa si looga dhageysto maamulka iyo dadka arrimaha maamulka iyo dadka G11 kana iyagana waxaan leenahay horta dadka dhan yaan la wada eriyeen yaan la oranin kan ma rabno iyo kan ma rabnaa dadka yaan la kala jeclaysan waxaan leenahay dadka hala wada dhageysto oo qof kasta fikirkiisa iyo taladiisa hala dhageysto daawadayaal maanta barnaamijkeennii intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa waa anigoo ah Cawl Cismaan Jaamac Cawl Cagaare intaynu barnaamij lamid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe iyo Ramadaan Kariim